gudida ku hawlan qaban qaabada soo bandhigida buugga laga qoray allaha u naxariistay madaxweynihii ugu horeeyay ee Soomaaliland marxuum Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa magaalada Hargeysa waxay ku shaaciyeen waqtiga la soo bandhigi doono buugga iyo sidoo kale goobta lagu soo bandhigi doono waxay sidoo kale xubnahani si kooban qaarkood uga hadleen taariikhda allaha u naxariistay madaxweynihii ugu horeeyay ee Soomaaliland oo ku suntanaa aasaaska dalka iyo sidoo kale halgankii lagu xoreeyay Soomaali maanta halka waxaanu isugu nimid runtii dadkan khayaartan kala duwan ee munaasabad soo socota oo ku saabsan soo bandhigidda buugga laga qoray taariikhdii madaxweynihii u horeeyay Jamhuuriyadda Soomaaliland ee guddoomihii u dambeeyay ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM Cabdiraxmaan Axmed Cali Ilaahay ha u naxariisto ee buuggaas oo muddo dheer soo socday oo koobsanaya runtii taariikhyo kala duwan waa mid shakhsiyadeed iyo mid wax weeye qarankani lahaa iyo qaar kale wax weeye dad kale iyo dunida kaleba qayb ka gelaya marka halkan waxa jooga qoraagii buugga iyo dadka oo kala shaqeynaya sidii loo soo bandhigi lahaa marka munaasabadda buugga lagu soo bandhigayo oo qabsoomi doonta habeenka ay bisha Juunta 26 maalintuna ay tahay 29 Hargeysa ka qabsoomi doona Ambassador Hotel ayaanu isugu nimid sidii loo falanqeyn lahaa haday yihiin qoraayo buugaag hore qoray iyo haday yihiin dad kale oo aqoonyahana ganacsato ee mas'uuliyiin dalka xilal ka soo qabtay iyo runtii dhalinyaro aqoonyahan oo iyaguna gacan ka geysanaya hawsha marka arintaas aanu maanta isugu nimid aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa martida ee hawshan nagala qayb qaadatay waxaanan runtii dadka reer Soomaaliland ee aqoonyahankii iyadoo maxay tahay guud ahaanba warka doonaynaa inuu meel fog gaaro oo lagu wargeliyo munaasabadaas insha Allah inay xilliga dhici doonto intaas aanu isugu nimi warku iska dhayay waxa uu maxamed sheegay muhiimadda waxa weeyaan inaynu isu kaashano xuska taariikhda muhiimka ah ee Soomaaliland intan gobolnimada laga soo noqday iyo ka horba ta soo taxnayd in la isugu yimaado la isu kaashado sidee u noqon lahayd munaasabad bilan buugga inuu soo wada dhaweyno ayaan isugu nimi tala fiican ayaan ka gaadhnay sidaa uu maxamed sheegay waqtigaas la isla gartay goobta insha Allah waxaan rajaynayaa in khayr iyo farxad inoogu dhammaato sida maxamed iyo kamaal sheegeen waxaanu isugu nimi qabanqaabada daahfurka buugga laga qoray allaha u naxariistay madaxweynihii ugu horeeyay ee jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali guddoomihii shanaad ama guddoomihii ugu dambeeyey ee ururkii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM guddoomihii ku guuleystay xoreynta wadanka buuggaas oo ay taariikh fara badan ku duugan tahay waxaa lagu soo bandhigi doonaa magaalada Hargeysa habeenka ay soo galayso 26 Juun hadii Ilaahay qadaro waxaanu rajaynaynaa in dadweynuhuna ay runtii aad uga soo qaybgali doonaan qoraaga buuggan qoray isaguna halkan nala jooga Cabdiqani buuggaasna ay aad u iibsan doonaan la isku dhiibdhiibi doono taariikhda faraha badan ee ku dhitaysanna la lafaguri doono oo wax fara badan laga kororsan doono waxaan habeenka 25-ka bisha Juun habeenka 26-aad ku soo galayo xaflada ambassador lagu qaban doonaa buuggii laga qoray Ilaahay naxariista janaa ka warabiya madaxweynihii u horeeyay Soomaaliland iyo guddoomihii u dambeeyay SNM buuggaasoo xambaarsan runtii taariikh facweyn oo ka soo bilaabanta DC-giisii oo markuu gobolada Soomaaliland goboladii loo oran jiray ka soo ahaa sida Boorama Hargeysa Burco waxaa ku jirta taariikhdii diblomaasiyadeed ee safiirnimadiisii uu ku soo shaqeeyey waxaa ku jirta halgankii SNM waxaa ku jira taariikhii u dambeysay ee Soomaaliland iyo madaxweynenimadiisii iyo kuwii u dambeeyayba marka runtii waa buug taariikh weyn xambaarsan oo diblomaasiyadeed waxaanu ugu baaqaynaa dadweynaha reer Soomaaliland inay ka soo qayb galaan siyaasiga Ilaahay naxariistanaha ka waraabiye taariikhda weyn ee siyaasadeed lahaa oo ay wax badan ku duugan yihiin waana buug ka duwan buugaagtii hore runtii oo uu dadaalay Cabdiqani oo buugga wax ka qoray oo runtii meelo badan iyo dalalka dibaddiisa ah iyo dad badan oo ajaanibana refer gareeyey oo wareystay marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu isagana naxariistii jana ka waraabiyo intii kale dhimatayba inta nool inay ka soo qayb gasho bugaagtaas intii kari karaysa si ay u iibsato bugaagtaasi taariikhdiisa ka sheekeynaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waxaan iskugu nimid odayaal annagoo qorshuhu ahaa buugga Cabdiraxmaan chairmankii SNM chairmankii ugu nasiib badnaa SNM waayo markuu qabtay muddo sanad gudaheed ayaa dalka lagu soo galay Cabdiraxmaan Axmed Cali oo taariikh badan ku lahaa Soomaali SNM-na chairmankii ugu nasiib badnaan ahaa xukunkana ku wareejiyey rayidka
انتي اللي ما تاكله احمد شمعاله عبد القادر كوسار شيخ يوسف رقع كلامه الصومري لما انتوت انت النول احمد كنو اللي يشير ما كوصل منا امر درب انه قد عيننا هرقيساي عبد الرحمن احمد علي اسكيسي سيدي ادو قصو قيب قشين كمر خاتبانها الهي وحن كبريا بوقع عبد الرحمن احمد علي اون خبو انو يبسمي يحفل ديسه ان صح شمد يشرف كتلو قصو قيب قشان انقو اسكدن وايو تاريخ دو دلكن كلي هاي تي صوماليات يتسومال لامبا نن مقع يشرف كقد تقيبوها إلهي نوحن كبريا إنو نحرستي شنصيو وإنو شن يلا باتنكا چون هبينك اللحي يلا باتنكو سو قليسو يا أمباسدور خدر هيبا ساب تي في هرقيسا هذل او هادل او هادل او هادل او كو هادل بشي او دن $7 او كليا كو درسو فرين كستو ادرتانا او كو بلاش هادبا سياد غشبتو اديغا كافية فضلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيس اما حدق لبا ابر لبا افرقيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيغي سومالي لان